مشرح جمال علي آدن او كسوك اعتماد الكا انجريسكا او دواسو غاري سومالي لان ايا سيدي رن ما انتا لوغو قابلي دولادكا مقالة برعو جمال علي آدن او ترتم يتشغادة دورشادة اقل كغولها وكيلة دا سومالي لان ايا وحا كسو قيب غالي سو دوين تيسا عقال وحقرد او ديال هاوين دالين يرو كوا سو دمان تود بطاقير يالوه مشرح جمال او غورانتي وحال كاسيكا هالدا چيف عاقل آدن علي ريقل قدوميها بيشا سيدة غاركا شرح جمال علي محمود كبده سيدو كلا وحا كسو قيب غلي سعيد حسن شكي عبد الله جيرد فارح يقار كميد ددوينها كلا دوان اي كسوغنا قوفتاسي او دمان تود با كسو قيب غلي سو دوين تيسا تماشات كان ايو سو دوين تن سرموني كان قد عيمان تا وحاوه ايان حلدبان كيب بيش ياسف محمد مشرحي قولها وكيلها ee si suraay oo laga maqlaa qurbaha oo ina soo gaaray ayaamahan ina soo gaaray ayaa halkan ku soo dhaweeyna marka waxaanu leenahay dadkaagi iyo umadaadi baad u timi waa oo aad kugu jeel qabtay alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay nabad buu ka keenay musharrax jamaal ali aadan ismaaciil musharraxu وبيشها سكرة عدي خير كاسكرة عاي والله دورته وقت يا وقت يعني ما كشان سلك سوري كتير مدة عصوا كوسنا ما أنتنا وحوي وحي باقدي يوم باقدي هالكيسي بنكو ودينا إن شاء الله كسر وين شمال علي آدم ومشرحة مرشح ذلك سومال لان وحن وجود عيننا وكسر وين إن إلى هاي كردو من ذلك سيادة كيسة وحو غبته أنا غو مدايسن هذا من هاي أغياش ياس محمد بل يرادا وايلك علماء الدينته حبلها هويوينكا سو دوينينا مشرحا جمال علي آدم او اشرحن غلا وكيل او اشرحن ايانو سو دوينينا كوسو دوينينا جمال مشرح جمال سو دوبان لنا هي جمالو كل بيش هلكن تاغن بعد كن تاغن امانت هلكن سو سوبخداي اني وابتياشي وي سي غاربان مهدي وعليه حقيقه مالنت فرت ayuun baa la kala baxaa fartan ila tuulo ila degmo de aad iyo aad loogu diyaar garoobaan leeyahay waxaan idin leeyahay anigu mid kaliya war soo jamaal uma wada codayno soo rag iyo dumar uma codayno soo xoolo iyo maal iyo laf ma raayno ku taagan iyaguna ku soo dhaweynaya waxaan leenahay soo dhawow welcome ayna faran uun dadaal iyo inaan sida maanta halka la isugu soo baxay ee cid waliba halka ay u joogto musharaxeena aynu isu garab taagno xoog iyo xoolaba aynu dhinac dhigno digi Soomaaliland hormaynta raggii mudnaa kuwii loo xiisa qabay xilkii qarankaa sharaxan xilkana lagu kala haboon xaqiiqduna waa sidaa dal baa iska xiiqaye xaqiiqduna waa jamaal allaha koonkaba leeyo kariimku hadduu aqbalo kalaynu ku foosaynaa kursiga isagaa ku qoran aad iyo aad baa u mahadsantihiin ilaa iyo juhdiga bixinayseen dowrka habeena aanu halka idin kala soconay waa idin la soconay intaan ugu hawlanaydeen soo dhaweynta musharaxa ku hawlanaydeen intaa juhdi ku bixiseen rag iyo haweenba aad iyo aad baa u mahadsantihiin isku raacay inaan jamaal soo sharaxno waxaan yaa intadii markaa la joogtay isku raacnay jamaal aqoontiisa inaanu kor u sii qaadno si heerkii looga baahnaa uu u gaadho muddadii ugu dambeysay afartii sanadood ugu dambeysay jamaal wuxuu joogay iyo London halkaasoo uu masterkiisa uu ka diyaarinayay oo ah political science intaasi wuxuu soo diyaar garoobayay boosishanka maanta si sharaf iyo mugle inuu fadhiisto jamaal waa nin aqoonyahana waa nin keligii aanu sharaxnay cid la sharaxan ma jirto asaga reerka isku wada raacay waana soo dhaweynaynaa waana garabgelinaa waxaana ku rajo weynaa insha allah dadka kalena sidaasi la eeg inay keenaan ciddii u qalmisay halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa musharaxa ay sharaxatay beesha yeesuf maxamed yar iyo weyn dhammaanteedna ay isku raacday waa jamaal cali aadan waa ninkaan madaxa hayo ninkii wadooba waxaan idin leeyahay oo idiin sheegayaa yar iyo weyn rag iyo dumar yeesuf maxamed inuu isku raacay jamaal cali aadan jaahi marka waxaanu idinka codsanaynaa taageerayaashana la taageersan inay codka na siiyaan
meeshu way israacsan tahay wax ka bayray ma leh waxaanu abtuunahay waxaanu seeduunahayba gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Cali Aadan Jaah oo halkaasi uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa. Halkan runtii aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha leh ee aad halkan noogu samayseen. Runtii sidaa aad runtii anoo aad idinka mahadcelinaynaa sida aad bacadka u taagnaydeen. Runtii iyadoo cadceedu kulushahay oo runtii aanu ognahay aad hawlo badan leedihiin. aad hawlihiinni uga wada timaadeen aad gacanta ku hayseen oo runtii aad halkan noogu timaadeen oo aad na soo dhaweyseen. Ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu talagashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave, TV, iyo mobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahab shiil ah, dalxiis aad ku degto hudheelada damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa, waad ku guuleysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet. Ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.